halkani qiso la yaab leh ayaa ka dhacaysa. Soo dhawow sanadahooda qabaano. Kuwani waxay u awood sheeganayaan isla hooyadani. Qaarkood iska fadhiyaan waa u nasanayaan. Kuwana kidis ayay kaga dhigayaan oo badhinaca ay ka soo galayaan. Hooyaduse ma aha mid dhaya lagaga qaadan karo ilmaheeda oo nafteeda ay horaysaa. Waa nin badhiilka lagu caanilsayaadiye. Isla kuwii awood sheeganayay iyo kan loo awood sheegay la qabay markan la qabay. Waa sida ay sheegaan ninka raggaasi. waa ka dagaalama difaaca karaamadiisa sharaftiisa iyo dhulkiisa dhaawac kadib hadda lugta ayuu kor u hayaa ma awoodi karo inuu ku joojiyo oo dhaawaca gaari waa dhaawac halis ah haddase waa sita lugtiisa waa isla mid kamid qisooyinka ugu yaabka badnaa ee laga diiwaan geliyay isla goobtani saddexdan goolood waxay qabteen isla hareemcad ama shabeelkaad u taqaanid arko uma eka wax isagu dagaalka la galaya mid way iska deysay oo way iskaga dhaqaaqday arkuna waa dul jooga laba ayaa hadda ku hadhay mid hunguriga ay haysaa midna inay dishay ayay hubsanaysaa way iskaga tagtay kalina mid kaliya ayaa hunguriga haysa kana wax iskaga tagay uu egyahay gooshi ayuu soo wareegay oo shaqo qaran ayuu ka gudanayaa iyaduna ma sii deyn karto kama carari karto tartiib ayay ugu joogsatay waana lagu mahadiyay sidaas ayaa la iskaga tagay isla markii la dilay su'aashaasi waxay tahay maxay u dilayeen maxay tahay sababtay u dilayeen haddayna cuneen maxay u cuni waayeen